hambalyo jaamacadda camuud hambalyo macallimiinteeda iyo madaxweyneheeda hambalyo bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada hambalyo qaranka soomaaliland ee ay maanta u soo kordheen 700 iyo dheeraada hooyaha maanta waxay sharafa oo aad ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo xafladda aqooneed ee deegaanka quruxda badan nimcada badan ee cagaarka ah ku taa ee dadka maskaxdoodu fayoodahay ee ka fayoodahay dhibaatooyinka waaweyn ee caalam oo maskaxdoodu ku jeeda aqoon iyo horumar macallimintoodu ku hogaaminayaan inaan farxadda la wadaago oon ka nasto xumadii ololaha doorashada ee caasimadda ka socotay faalada badnayd ee lagu dhagabarjoogay annagoo reebaryay militarifoo ka socota iyo xisbiga hadatayda ay noqonaysaa iyo faysalo labadeeda nagu dhiiraa maanta haddaan iska mastaaga isa jiro waa in isi wanaag oo waan iskaga nasanayaa maanta inay xafladda ay maadana aad iyo aad baan ugu faraxsan walaalayaal waxaan maraka nahay dhibaatada ka jirta tartanka xumadda doorashooyinka soomaaliya sanadkoo inta aanay doorashadu soo dhaafin miidiyaha oo shar iyo khayr male miidiyaha oo loo sameeyo khayrka inuu dadka fooro oo uu hogaamiyo oo uu duliyo mararka qaarkoodna abuuro xaaladaha dhibaatooyinka ka dhaca ayaa waxay nagu bilaabaa xumadda doorashadeena oo marmarka qaarkood aad ka naxriso qaadahay waxaad arkaysaa dad waxaan distoorkura ogolayn xeerkura ogolayn qaranka marka hore marahaya nin keliya ama gabar keliya ayaa tv-ga saxaabad fadhiisanaysa oo odhanaysa annagoo xisbigaasa annagoo kooxdaasa annagoo reele wallaahi aan taalayeen dadkaa tv-ga iyo midiaha imanaya maay akhriyin badanka qaarkoodna waa akhriya yaqaanaan qaarna mabay eegay distuurka jamhuuriyadda soomaaliland ee dalkan soo haya qodobka sideedaad ee dastuurka somaaliland wuxuu dhigayaa muwaasinaanta muwaadiniinta somaaliland inaanay muwaadiniinta somaaliland loo kala sooci karin gobol gobol midab qabiil iyo wax kalato iyo dhaqaale iyo diin in aan loo kala sooci karin buu dhigayaa oo dalka loo siman yahay oonu qofna keligii dal iyo koox iyo reer magacooda kuwa kale ku sooci karin laakiin waa dadaan distuurka qodobka sideedaad wuxuu hor yaallaa ka xisbada sareeya sagaala waxaa looga hormariyey dadka xisbada garaya iyo kuwa xisbada sareynaya horta inay duuxaan saddexda khadradood ee qodobka sideedaad distuurka markaa kii xisbada abuurlaha igoo dhaqay ayay mikrofoonka roon midda kale innaga soomaaliland iyo afrika midankeedeeda waxay dhibaata ka haysataa dowladnimada haddaan ku soo koobo soomaaliland markaan wuxuu isu sheegayna dowladnimada ma aaminsan inuu ka hogeysan yahay waayo la yaab mataa gori 80 sanood ku dhowaan ee isticmaalka waa lagoysanayay oo ninkii cadaabunbaa inaan raayado inna waa ka baqanaynado dalkan isagu noo talinaya waynu halganado kiibaynu erinado waxaynu galnay 30 sano oo kale oo afduuba 2 sanadood markii ay jirtay iskudarkaa khasaaray ee soomaaliya iyo somaaliland waa tii waxgaradkii iyo gargaradkii soomaaliland ay suugaan noogu sheegeen xabadii afgembi noogu sheegeen ay bale xoolada ku goolaya reerbu wax ku siinaya xabadagoodna laba la sugaayo baarlamaankaasoo dhigay way joogaan kuma soo dhigay hal codba ma fakaro markuu intana dhammaantay waynu badarno maanta noo maana reexa baadaama si kaloo aniga lafteeda ku dhacdaan ku sheegay daahir riyaala madaxweyne noqday anuu ma aqoon laakiin qolada nabad sugida ayaa nocon lahaa jiro jira maa dee tani waa gaar inaan sana inuu wanaag wadiya waxbaa wadada waa ku bilaaba waa sariyareyn maalintii xilka wareejiyay waa arrin maalin taariikhi ah meeshaa jiray ayuu soo fuday
wuxuu akriya khubad nin madaxweyne oo naashina oo markaa la calaamay saara akriyo ninkii baxay oo wadada ayaa khubad taliya akriyo kii fadhiyay waa ku leeyay hormeyo dareen arayaan sida ugu wanaagsan misaala qadaas booday saaray ilaa maanta waxaan la goolahay waxaan doonayaa oo maanta shaatiga dhiga fariisay haddaynu Soomaaliya leedahay oo dhalinyarada hadda jihii in aynu ka fikirno dowlad wanaaga iyo qaran isku wuxuu ku imanayaa in la soo galo talo in xisbiyada la dhiso in siyaasadda guta laga soo dhisto in waxa lagu tuunsan yahay beenta dargii aanada ku tirada kale ayay qoro badan waxa laga jiray siyaasadda waxa gala qolada saaqada ee aan imtixaanada ku guursa ordo waxaan sheegayaa kuwa professorada imkalka wadigara scholars barahan badankooda berigaaga waa xarifsan inaan ku horeeyay laakiin ninka waxa uu maxaa ka shaqeyn qabanaysa haddana goor bay u yahay waxa ay waxa hagaajin labas qabanaya ma labas qabanaya ma waxaan intaas oo dhan maanta u soo wareegayaa waxaan doonayaa haddii imka weega diiday in badan ayaan professor Salaamaan ku yiri waa siyaasada soo galo amniga qoraa ku akaanaya wasaaradda qabo ama laga soo dooro kaana qoraa hagaami 94 sano oo macallin kuunta kimiga ugu dhigay 49 years ayo maanta waxa uu keenay nin baan halkan magaalada jooga ayaa uu keenay sawir waxa la yiraahdaa maxamed xuseen sheegan waa carab reer soomaaliland ah in magaca asal loo tiriyo ilaa iyo ergaalo ilaa beerud kan ku lahaa suuraas baan la jiray todobaadkii la tii sawir oo qaadi geeska qurca uu keenay salaamaan waa kaas korriga sidii uu soo galay shalay habeen suuq barka hore bariga inta la jiraa soo kaaga mahayde bari hala ka dhawaa qurca marka hadduu iga maqlaayo waxa la lahaa waxa ma xayegay sida boo ku jiraa waxa maray saaka lagu ogolaan iyo aad maxamed salaamay marka waa salaamaan oo kale in siyaasadda hoggaaminta qaranka soo galay iyo dadka kale halamuu kale ma wax badan buu qabtaa arday iyo ha laakiin qaranka ugu balan baa in hoggaamiyo waxaan ku soo koobayaa doctor Dr. Wanta qaran jiray soo doctor kan ma ahmaa iyo dad badan hadal dad oo kale ardayda maanta idinka tiin iyo way taala tii qaranka loo soo saaray inta la ku dardaaray horaal idinka yiri arrimahaas aan u baxay waa inoo qaranimo waa inoo Soomaaliland doorashada soo socota oo ay leemayaa dalkan u khayr badan iyo u hooyo kale waxaan soo doogay gabadha Faisal wuxuu yiri